dugsiga sare ee Imaam Shaafici ee magaalada Ceyrgabo ayaa munaasabad soo gootin u sameeyay ardayda fasalada 4aad ee dugsiga sare ee sanadkan u fariisaneysa imtixaanka guud ee qaranka. Ardaydaasi oo dhameeyd 123 arday ayaa waxa munaasabadoodii ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gaarka maayirka degmada Ceyrgabo xogayaa dawladda hoose isuduwayaal macallimiin mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada waalidiin maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa dugsiga Imaam Shaafici faahfaahinka bixiyey maamulaha dugsigaasi Siciid Axmed Duux. Dadan waxaa horta inoo soo qabanqaabiyey waa ardayda sanadka ka baxaysa dugsigan Imaam Shaafici waa fasalkii 4aad ee form 4ka, form 4B iyo form 4A waxay ka kooban yihiin 56 gabdhood iyo 80 wiil ayaa halkan ka qalin jabinaya. Waa dafcadii 5aad ee halkan ka qalin jabisay dugsiga sare. Waxaan ugu talagalay maanta xafladda tan qiimaha leh in dhiirigelin iyo wixii gobol ahaan aynu ku waaninayno ardayda baxaysa aynu halkan uga soo jeedino. Ardayda kelmadda dardaarankan odhanayo, ardaydana waa ardaydii aanu ku soo lafajabnay, ay naga soo gashay dadaal iyo juhdi fara badan. Qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxday dugsigaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kalena ku soo bandhigay riwaayado ka turjumaya qiimaha waxbarashadu leedahay. Juhdiga faraha badan soo gelisay inaanu u mahadnaqno oo aan nahno macallimiin waa mahadsantihiin ayaan doonaynay. As we all of us aware, every year our secondary school graduates more than 500 students. And we know maskaxfayo baan cilmi ka maxday maalaya midho bislaadan sida madheerka muudsada maskaxfayo baan cilmi ka maxday maalaya alla midho bislaadan sida madheerka muudsada moodayo. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey waalidiin isuduwayaal abwaano iyo mas-uuliyiin kale. Hadii ah inaan maanta la qaybsado oo aan ka soo qayb galo iskuulkeena secondary school Imaam Shaafici, ardaydii secondary-ga dhamaysay baxaysa fasalka 4aad oo imtixaankii dhowaan geli doona oo xafladoodii sagootinta sii dhigtay ayaynu u hambalyeynaynaa, isla markaana dhiirigelinaynaa inay dadaal la yimaadaan. Nahay Ilaahay ha idinla garab galo oo ha idinku taageero wanaagga aad wadaan ee waxbarashada ah, waayo qofku marka uu waxbarto ama aqoontu qofku isaga ayaa hagta. Dugsiga sare Imaam Shaafici xafladoodii qalin qorashada ay ku qalin qorinayeen ilaa heerka jaamacadeed waxaan idin leenahay hambalyo. Maayirka degmada Ceyrgabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland ayaa halkaasi hadallo dardaaran ardayda uga jeediyey. Waxaan sheegayaa insha Allahu ina ku guul dhaliya naftiina, waalidiintiina, dalka iyo dadka kuwii anfaca Allah idinka yeelo. Iskuna heri mayno inaynu qayilo, inaynu waxbarano. La isku heli maayo. Haddii ay saasu dhacdana waxaa ka abaal ka dhacdeen waalidiintii. Waxaynu ognahay dugsiyada macallin iyo arday iyo maamule iyo agaasime iyo wasiir waxay u jiraan, horta waa arday un dhammaantood waa la xijcelin la gelayaa ardayga. Ardaygana waxaynu u furanay iskuul. Iskuulku markaa ama dugsi maxaynu ku macnayn karnaa? Dugsigu waa halka ilmaha lagu baro ama lagu koriyo maskaxdiisa korna loogu qaado garaadkiisa. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey maamulka dugsiga Imaam Shaafici, waalidiin, mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan ardaydaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgabo.